magaalada Garoowana waxaa lagu qabtay shir looga arrinsanayay dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaareen dagaaladii koonfurta gobolka Sool ku dhexmaray beelaha walaalaha ah ee halkaasi dega. Shirkan waxa uu la xiriiray oo diiradda lagu saarayay saameyntii ka dhalatay colaadihii ahliga ahaa ee ka dhacay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, sidii dib u dejin iyo sidoo kale in dadkaasi xaaladooda laga warqabo loo sameyn lahaa ayuu shirkan la xiriiray. Waxaa ka soo warramay wariyahayaga Cabdiqani Fantastic oo Garoowe ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii laba beelood oo walaal ay ku dagaalameen koonfurta gobolka Sool, dagaalkaas oo ay ka dhasheen khasaaro tiro badan. Dagaalkaas waxaa ka dhashay inay ku barakacaan dad ku dhow 5,000 oo qoys oo ay duruufo kala duwan ku haystaan meelo ku dhow deegaankii dagaaladu ka dhaceen. Shir looga hadlayay dhibaatadii ka dhacday deegaankaas ayaa maanta ka dhacay Garoowe, shirka oo isugu yimaadeen culimada ugu waaweyn Puntland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, ayaa waxaa looga hadlay sidii caawimaad loo gaarsiin lahaa deegaankaasi. Shirka oo muddo socday islamarkaana saxaafaddu dib u soo ka ahayd markii uu soo dhamaaday, waxa warbaahinta si wada jir ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland iyo sidoo kale Suldaan Cabdiqani Qorane. Suldaan Cabdiqani ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaankaas, islamarkaana sheegay inay nabad ku soo dabaalaan deegaankaas. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad u soo fidiyaan dadka deegaankaas ku dhibaataysan. Maanta waxaynu shir ku yeelanay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, shir uu guddoominayay wasiirka Injineer Cabdullaahi, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd sidii gacan waxtar iyo gurmad looga geysan lahaa dhibaatadii ka dhacday dagaalkii dadka walaalaha ku dhex maray deegaanka Dhumay oo runtii xanuun aad iyo aad iyo aad u fara badan keenay. Dad 100 kor u dhaafay oo 2 maalmood gudahood ku dhaawacmay kuna dhintay, iyo barakac baahsan oo runtii aad iyo aad looga xanuunsado. Waxaan markaa shirkan gabagabadiisii ka soo saaraynaa baaq aan ku wajahayno ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah guud ahaan, iyo baaq aan u jeedinayno walaalahaas dirirtu ay dhex martay, oo aynu leenahay walaalayaal isdaysta, fattaqullaha wa aslixu dhaata baynikum, oo ha islaynina oo ha isxasuuqina oo ha isgumaadina oo intaan aakhira la gaarin adduunka isku ciqaabina. Baaqa labaadna uu yahay xilka nasaarana waxa uu yahay inaan u gurmano dadka geedaha hoosooda fadhiya, waxa weeye gabadanadu ay hayso aan haysanin hooy iyo hu ay xirtaan oo ay ka hoos galaan dhaxanta, inaynu u gurmano oo dal iyo dibad la isugu tago oo wax alle wixii la gaarsiin karo aan la yaraysanin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha horumarinta reer miyiga ee dowladda hoose ee Puntland, Cabdullaahi Caali Xirsi Timcade, ayaa sheegay inay qiimeyn ku soo samaysay Puntland meelihii ay dadku u qaxeen iyo sidoo kale tirada ay ka kooban yihiin dadkaasi. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda hadma, hay-adaha maxalliga ah, joogyada ah, waxay sameeyeen kowdii bisha ilaa labadii xog ururin ay u aadeen deegaanadaas. Laba qaybood ay u kala baxeen, waxay soo ururiyeen xog ah in 6,130 qoys ay ku barakaceen dagaalahaas meesha ka dhacay. 6,130 kaas 4,130 waxay ahaayeen waa barakac rasmi ah oo ah 3 magaalo lagu kala laga barakacay iyo dadkii tuulooyinka ku xidhnaa. Inta kale 2,000 kale waxa weeye dad aanay saameyn toosa ku yeelan qoxyo kadu ka meesha oo reer miyiga ahaa oo aaday degamadii ayay ka soo jeedeen, laakiin tirada rasmiga ah ee barakacday waa 4,130. Kamidii waa dadka ay sida tooska u saameysay oo ka qaxay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefish Karten, Garoowe.